asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wbarkaatuhu subax wanagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa roonimo axadaha bisha januarina waa shan iyo toban sannadda labada kun iyo saddex iyo labaatanka qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada leoboliska ee deegaanka canfarta oo gudaha usoo galay deegaanka soomaalida iyo dagaal xoogan oo ka soconaya xuduudka labada dhinac yaanigi doona iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaaladaasi culus ee dhex maraya canfarta iyo soomaalida ku dagaalamaysa xuduudka labada dhinac ee soomaalida iyo canfarta dhimashada qaraxyadii ka dhacay degmada jalalaqsi oo korodhay iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadaya deegaankaasi jalalaksi iyo xoga xasaasi ah oo laga helayo qaraxyadaasi qaabkii u dhaceen iyo weliba cidda fududaysay iyo ciidamada dowlada oo weerar culus ku qaaday deegaan hoostaga degmada xaradheere oo kooxda argagixisada ee shabaabku ay isaga baxeen iyo cidda halkaasi kula dagaalamaysa ciidamada dowlada ayaan eegi doon ciidamada dowlada oo la sheegay inay isticmaalayaan ama ay u dagaalamayaan qaab cusub

aanku bilownay wararka naga soo gaadaya deegaanka soomaalida gaar ahaana xuduudka uu la wadaago dhanka deegaanka canfarta ayaa waxay sheegayaan in ciidamada leoolisk ee degaanka canfartu ay boqo kilomitr gudaha usoo galeen degaanka soomaalida halkaasina uu ka bilowday dagaal aad u culusoo udhexeeya soomaalidadegaankaasi iyo weliba ciidamadaasi leolisk ee deegaanka canfarta oo weerarkaasi kusoo qaaday degaanka soomaalida jabhada xoreynta iyo difaaca galbeedka city ayaa sheegay in ciidamadaasi ay la dagaalamayaan ay haatan aanay jirin wax jawaabah ama ciidamo ah oo ka soo baxay dhanka deegaanka soomaalida oo arintaasi ka hortegaya dhaqdhaaqiyo gud ahanba aan sharci ahayn ayay ciidamada deegaanka canfurtu ay ka wadeen maalmahanba gudaha deegaanka soomaalida waxaana haatan ay u muuqataa in ay tallaabooyin soo qaadayaan waxaanay dadka deegaanku noo sheegeen in ilaa iyo boqol kiiloomitir kudhowaad ay gudaha usoo galeen deegaanka soomaalida ciidamadaasi liobooliska <laughs> oo hubaysan islamarkaana doonaya inay gaadhaan deegaano cusub oo ku yaala deegaankaasi soomaalida balse jabhada xoreynta iyo difaaca galbeedka city ayaa sheegay inay ka hortageen islamarkaana ciidamadaasi leoboliska ee deegaanka canfarta gudaha usoo galay deegaanka soomaalida dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay dhibaatooyin xoog badan ku hayaan dadka shacabka iyo weliba xoola dhaqatada aaggaasi kunool oo ay marar fara badan dhac iyo dilalba ay u geysteen ciidamadaasi leoboliska ee deegaanka canfarta ka yimid lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa inay ciidamadaasi marwalba ay gudaha usoo galaan deegaanka soomaalida balse waxaa lagu sheegay inay tahay inay doonayaan inay halkaasi dhac iyo waliba dilal ay ka geystaan xowlo badan ayayna ka dhaceen dhanka deegaanka soomaalida ciidamadaasi marwalba gudaha usoo galaya deegaanka soomaalida

ay guud ahaanba kooxahaasi weerarka soo qaaday dhaceen sida ay dadka deegaanku noo sheegeen waxaa haatan ay sheegeen in weli ciidamada liigibolisku ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka soomaalida islamarkaana ay halkaasi kula dagaalamayaan jabhada xoreynta iyo difaaca galbeedka city waxaase ay sheegeen in ciidamadaasi ayyihiin ciidamo aad u hubeysan loona baahnaa in xukuumadda deegaanka soomaalidu ay tallaabo ka qaado oo guud ahaanba ciidamada liigibolisk ee deegaanka soomaalida ay halkaasi xerooyin ka samaystaan oo ay ka hortagaan weeraradaasi mar walba lagu haya shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi city gobolka city ayaa qaybo fara badan oo kamida waxaa gacanta ku haya islamarkaana la wareegay si xoog ah deegaanka canfarta galbeedka city intiisa badan degmooyin dhowr ah ayay gacanta ku haysaa canfartu kuwaasi oo ay goor hore la wareegeen balse waxay doonayaan weli inay dhulbalaadsi sameeyaan oo ay guud ahaanba ay gudaha usoo galaan deegaanka soomaalida watahaatan sababtay inay ciidamadaasi ay soo gaadhaan boqol kilomitir meel gudaha ugu jirta deegaanka soomaalida waxaana ay khatar weyn ku hayaanba deegaanka shiniileh ee caasimada u ah deegaankaasi ama gobolkaasi city xogo naga soo gaadaya magaalada jigjigah ayaa waxaay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka soomaalida iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada wadankaasi etoobiya haya ee barwaaqo aadan farax ay kulan muhiima ku yeesheen gudaha magaalada jigjiga kaasi oo la sheegay in looga arinsanayay dhibaatooyinka lagu hayo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka city iyo weliba weeraradaasi joogtadaah ee ay canfartu ku hayso aagasi aadan faarax oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxa uu madaxweyne mustafe maxamed cumar kala hadlay sida wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ciidamo loo diro oo ciidamada lioboliska ay xerooyin ka samaystaan agasi islamarkaana ay ka difaacaan kooxaha weerarka ku haya deegaamadaasi si loo burburiyo islamarkaana looga hortago dhibaatooyinka joogtada ee lagu hayo <muchas> shacabka soomaaliyeed ee haggaasi ku dhaqan jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka city ayaa sheegay inay ballaadin doonaan weeraradooda oo ay gudaha deegaanka canfarta weerara ku qaadi doonaan haddii aanay guud ahaanba dowla deegaanka soomaalidu aanay ka hortegin weeraradaasi oo aanay ciidamada leoboliska ee weerarka kusoo qaadaya deegaanka soomaalida maalin walba

waa tahay haatan anigno degmada jalalaksi iyo weliba buula burdi ayaa la sheegay in ay qaraxyo ka dhaceen isla markaana qaraxyadaasi ay galaafteen nolosha dad fara badan oo shacab ah iyo ciidanba isugu jira qaraxyadaasi oo guud ahaanba lagu language... bartilmaameysaday xeryo ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo weliba goobo shacabku ay ku badnaayeen ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan dhowr iyo toban qof oo la sheegay inay shacab u badnaayeen ma aha markii ugu horreysay ee weerar noocan oo kale lagu qaadayo deegaamadaasi jaralaksi iyo bulaburde waxaana horay halkaasi ay kooxda argagaxsyada e shabaabku ay weeraro kala duwan ugu qaaday goobo kala duwan ooy shacabka magaaladaasi jaralaksi iyo bula burdeba ay isticmaalayeen oo ay ka mid ahayd bundada buulburde kooxdaargixiaeshabaabku ay weerar ku qaadeenislamarkaana ay gooyeen sikasta ohataba gobolka hiiraan oo dagaal xoog badan la galay argagiiaailamarkaana iska xoreeye oo degaamadiiaka xorestaaahaatanwaauwajaha caabadaha kooxdaasi ee dhanka weerarada fulinimadaa mar walba kusoo aadan shacabka soomaaliqaraxyada iyo wliba arimahaasi dhagarta weyn ku ahshacabkasoomaaliyeed ayna ku bartaomeaaan inta badanshacabka iyo weliba dadkaa ee ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka si kasta oo ay haataba ciidamada dowladda ayaa loogu baaqay inay xoogga saaraan goobaha kala duwan ee haatan ay kooxda argagixisyada ah ee shabaabku ay bartilmaameedsaneyso waxa ay guud ahaanba <muchas> la sheegay in galbeedka gobolkaasi <muchas> hiiraan aanay joogin ciidamo tira bailmarkooga baahanyahay in dowlaasoomaalia ay galbeedka gobolkaasi hiiraan keento ciidamo oo ay gud ahaaba xoojiso amniga shacabka degaamadaasi kala duwan ee jaralaqsi buula burda iywlibadegaanaakalmaaasikasta oo ay ahaataba waxaay dowlada soomaaliya ku jirtaa dagaal xoogan oo ay argagixisadakulajdweerarculs xdheeooay kooxda argagixisada ee shabaabku isaga baxeen maalin ka hor balse waxaa la sheegay in kooxda argagixisadah ay ciidamada dowlada weerar kula gashay deegaan dhowr iyo toban kilomitr u jira degmadaasi xaradheere halkaasina uu dagaal aad u culusi ka soconayo haatan ciidamada dowladda u adeegsanaya duqeymo iyo weliba hubka culus ayaa waxay argagixisadii halkaasi kula dagaalamaysa lagu sheegay inay cagta kusoo mariyeen haatana ay doonayaan inay soo galaan magaaladaasi xaradheere oo ay arggixisadu goor horaba isaga sii baxday inkasta oo la sheegay in shacabkii degmadaasi qaar fara badan oo kamid a ay kooxda argagixisada ay shabaabku hore afduubteen oo aanay shacab halkaasi ku sugneyn sikasta ooy hataba ciidamada dowlada ayaa isku diyaarinayain galaan degmadaasi xaradheere balse waxa ay ciidamada dowladu sheegen inay ka feejigan yihiin galitaanka magaaladaasi oo ay wax ka badan dhowr iyo toban sano ay kusugnaayeen kooxda argagixisada ah ee shabaabka oo halkaasi kasoo arrimin jiray ammaankuna uu yahay mid aan laysku haleyn karaynin loona baahan yahay in baadhitaano dheeraad ah lagu sameeyo magaaladaasi xaradheere ooay ciidamada dowladu doonayaan inay gaadhaan wax ku dhow labaatan sano ooay halkaasi ka maqnaayeen kooxda argagixisada ee shabaabka ayaa haatan waxaa taniyo intuu bilowday duulaanka culus ee lagu qaaday waxay dhumiyeen magaalooyin muhiima iyo goliba goobo ay kasoo arrimin jireen muddo dheer arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay jabka iyo weliba xilligan dhibaatooyinka xoogka badan ee kooxdaasi argagixisada ay wajahayso akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo